والله waxa u dhahay dadka qaar inay u hinaayeen markii ilmaha yar yaray muqaal ku fiirsadeen oo farinta ahayd in maarata adoonta la tirin oo la ciisiyo markay arkeen dadka qaar isku ooyay ani naftirkeeya adoon iyo rajay labada waa ahay laakiin waxa uu qaatay go'aan kuwo badan aysan ku baraarugin balse awoodu u heli karay ee garaadku alla ku manaystay ayuu adeegsanayaa macnaha rajay adoon ee oo shaqaysan oo hooyadana waxba inaysan oo cul jir aataane xaaladaada waxa way anaa dareemi karo Ismaan Salaad Daahir oo loo yaqaan Turaah Badda waa askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed waana jilaa bulshada madadaaliyo balse ujeedkeenu maanta intaa kuma salaysno Turaah Badda hadda waa samafalay isu taagay inuu caawiyo dadka danta yar isagoo bulshada Soomaaliyeed muuqaal uu dadkaasi ka soo duubay kula wadaaga barihiisa bulshada si ay u soo caawiyaan oo noo dadaalay qadkoona dhigay maasha Allah wixii walaalaheen ay noogu soo talagaleen ee soon karabadaan kariin ee noogu soo talagaleen wuuna siiyay wuxuu naga hakraday maanta malaha Atooraha Badda markii aad maqasho durbaba waxaa kugu soo dhacay jilaagii caanka ahaa ee dadka reer Muqdisho ku madadaalin jiray xeebta Liido ama isbitaalka ka tirsanaa booliska Soomaaliyeed balse maanta hoosha sidaas waa ay ka duwan tahay waxa uu ciidsiinayaa boqol qoys oo danyar ah oo aad u daruufaysan kuwaas oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 20kii hore ee bisha Ramadaan waxa uu si joogto ah u afurin jiray dadkan idin muuqdo isagoo 10kii dambana u istaagay sidii uu ciidsiin lahaa 100kan qoys oo noloshu ay ku adag tahay wiilkan walaalkeen ah meeshan uu nagu quudiyo wuxuu na siin karaa wuu na siiyay raashin afur wanaagsan maasha Allah transportkeen wax dhan ku jiro shariicada guriga la saarnaa xataa wuu na siiyay maasha Allah intii Ramadaan oo socday asagaasaas wax noo siinayay wuxuuna qadinayay malaha ilmaheena anaka dhan wax ka soo nasiinayay maanta walaalihii maanta soo dhiibtay oo sadaqada oo jaariye soo dhiibtay ilaahay ajir ha siiyo wixii dalka iyo dibadda joogabo walaalaheen waxaan jecelnahay inoo caafimaad ay ku noolaadaan maasha Allah haddana wuxuuna siinayaa dharkii iidka ahaa afar cunugo waxaan heystaa agoon ah ayaa heystaa yaa marka maasha Allah wax ka wanaagsan ma joogo waxa hadda goobtan ku sugan waa caruur agoon ah iyo waalidiintooda kuwaas oo si iswadamid ah u ciitsiyay Turaah Badda anina hadaba nasiiba ilaa iisaal nasiiba wax kasta nasiiba ku qoray aanu miska helin ilaa iisaali dadka dadweynaha Soomaaliyeed dadka garabka nasi ilaahay qeyr hasiyo ninkan walaalkeenan waa noo dadaalay ilaahay garab qeyr hasiyo inta muslim aan oo garabkeena soo gashay ilaahay qeyr ha wada siiyo adigoo ku libisan dareeskii ciidan inaad haddana bulshadii si maalinle ah ugu istaagto inaad ka haqabtirto baahiyaha nolosha hubaal waa wax aad u adag taasoo bulshadeena qaar aysan ka filanayn ciidamadeena waxaa sahada tusaale ugu filan Ismaan Salaad Daahir maadaama aan ahay askarti maaratay askari booliis ah oo ummadda u shaqeeyo waxaa jeclaystay maaratay sida macnaha mataqaanaa dadka masaakiinta oo kaleeta inaan caawiyo maadaama aan leeyahay beej ummadda dhan ku xiran aan leeyahay waxaa jeclaystay fiyuus macna tara inta ku heli lahay inaan walaalahay masaakiinta oo dhibaateysan oo waxba aan haysanin inaan wax ugu raadiyo si walaalaha Soomaaliyeed ay u soo caawiyaan sidaa u jeedaan hadda maantadan intaanoo walaalo ah iyo caruur ah oo adoomman ah iyo hooyooyin ah walaalaha Soomaaliyeed ka farxiyay qeyr Allah siiyo walaalaha Soomaaliyeed kalena waxaa leeyahay inaan ku tiirsanaan rajaynayaa wallaahi horta ana intaana booliis noqon ka hor waxa ahay nin jilay ah oo maaratay ummadan aan taqaano oo dhalinyarada maaratay badda ku maritaaliyo aan ahay maadaama dhalinyarada badda ku maritaalin jiray oo ummadan macnaha ma taqaana mar walba aanay macnaha horjoodo ee maaratay ila dhigteen mar walba aanay i fiirsan jireen waxaa jeclaystay inaan dadka masaakiinta aanayna maaratay xaggooda u go'o si macnaha u caawiyo baahidooda u bahatiro oo maaratay dhibaatooda la qabsado intaas ay u jilaftay Labadan shaqo ee uu hayaa Turaah Badda ee kala ah waa adeegida qaranka ee samfalka bulshadeena kuwa ugu danta yar waa mid aad u adag balse go'aankiisa ayaa ah inuu gacan qabto dadka nugul waxa uuna waqtigan ka farxiyay ku dhawaad 100 qoys oo isugu jira dad aan awoodin afurka iyo ciidsiinta caruurtooda Safiya Ismaan Cabdulla Shabeela TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa
lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier